kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xog iyo xaqiiqo barnaamijka qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo la sheegay in toddobaad gudihiisu ku dhacay bahooshii ugu weyneyd jaamacadda carabta oo walaac ka muujisay xaaladda cakiran ee soomaaliya afrikom oo muddo kororsiga farmaajo ku tilmaamay halis ka daran al-shabaab maraykanka oo mar kale war ka soo saaray xaaladda cakiran ee soomaaliya iyo weliba dalabka cusub ee go'aankii midowda afrika ee soomaaliya qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli daawan doontaan daawadayaal dhegaystayaal haatanna u diyaar garooba barnaamijkaasi oo faahfaahsan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha abriil sannadka 2011 aynu ku bilowno wasiirkii hore ee qorsheynta soomaaliya cabdiraxmaan caynte ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo uu toddobaadkan ku dhacay bahooshii ugu weyneyd sida uu hadalka u dhigay caynte oo qoraal soo dhigay barta uu ku leeyahay facebooka ayaa waxa uu ku yidhi keligitaliya maxamed cabdulaahi farmaajo muddo toddobaad gudihiisa wuxuu ku dhacay bahooshii ugu weyneyd kadib markii uu si sharci darro ah 2 sano ugu dhufsaday wuxuu damcay in uu ka dhex kaluumaysto midowda afrika si loogu xalaaleeyo boolida uu dhacay waxa uu intaasi ku daray caawa ayay midowda afrika ka soo xireen albaabkaasi waxayna codkooda ku biiriyeen caalamka intiisa kale sida maraykanka au uk iyo weliba qaramada midoobay caynta ayaa ka falceliyay go'aankii xalay ka soo baxay midowda afrika ee sida xooggan loogu cambaareeyay muddo kororsiga farmaajo iyo golaha shacabka kuna baaqay in si degdeg ah loogu laabto wadahadalladii doorashada wasiirkii hore qorsheynta soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in farmaajo hadda ay u furan tahay laba wadiiqo oo kala daran ayaa u furan farmaajo kow inuu ku sii dhabar adeego ama uu ku sii socdo dhabbaha qar iska xornimadaha sheegtana inuu yahay madaxweyne sharciha taasi waxaa ka dhalan doonta in isaga iyo xertiisa toos loo beegsado cunaqabatayn iyo curyaamin kalena la dul dhigo labo inuu iscasilo kadib marka uu garowsado tabardarridiisa ku soco ayaan leenahay jaamacadda carabta ayaa ka dhawaa inay walaac xoog le ka qabto xaaladda cakiran ee soomaaliya iyo khilaafa ka dhexeeya dhinacyada siyaasadda soomaaliya ee ku saabsan doorashadii la filayay inay dhacdo bayaan ka soo baxay jaamacadda carabta ayaa loogu baaqay dowladda federaalka madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka inay xal siyaasadeed oo degdeg aha ka gaaraan arrinta doorashada golaha jaamacadda carabta ayaa sheegay in wadahadalka siyaasadeed uu yahay midka keliyaha ee xal looga gaari karo heshiis la ysku raacsan yahay oo lagu maamulo doorashooyinka soo socda ee soomaaliya bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in jaamacadda carabta ay garab taagan tahay shacabka soomaaliyeed xilli kasta ilaa ay ka guulaysanayaan caqabadaha haatan jira ee dibudhiska hay-adaha dowliga ah waxayna jaamacadda carabta sheegtay in ay lagama maarmaan tahay ilaalinta midnimada qaranka xasiloonida iyo soo kabashada guud ee dalka soomaaliya soomaaliya ayaa waxaa hadda ka taagan khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan doorashada maadaama dowladda hadda jirta uu waqtigeedu ku eka 8-dii bishii Febraayo ilaa haddana aysan jirin doorasho heshiis lagu yahay oo lagu soo dooranayo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyadoo weliba guddoonka baarlamaanka uu soo saaray sharci u ogolaanaya muddo kordhin 2 sano aha hay-adaha dowladda federaalka ee muddo xileedkoodii uu dhammaaday isniintii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa soo dhaweeyay in midowda afrika uu door hogaamineed ka qaato fududaynta geedi socodka doorashooyinka oo awood u siinaya muwaadin kasta inuu ku doorto wakiilada iyada oo loo marayo doorashooyin xor iyo xalaal aha africom taliska ciidamada maraykanka ee africom ayaa sheegay in caqabadda ugu weyn ee soomaaliya iminka aysan ahayn al-shabaab balse ay tahay muddo kororsiga madaxweyne farmaajo iyo golaha shacabka al-shabaab ma ahan walaaca ugu weyn ee soomaaliya iminka balse waa qaska siyaasadeed ee ka dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada muddo kororsiga madaxweynaha waa caqabadeenna ugu weyn siyaasi ayay ila tahay iminka ayuu taliyaha africom jenaral stephen oo warbixin siiyey guddiga adeegga ciidamada aqalka sanadka yidhi senator jack red oo ah guddoomiyaha guddiga ciidamada ayaa isna kulanka ka yidhi tallaabadan muddo kororsiga waxa ay si toos ah u waxyeelaynaysaa horumarkii laga sameeyey hannaanka dimuqraadiyadda iyo isbeddelada hay-adaha dowladda waxayna halis gelin kartaa taageerada caalamiga waaxda arrimaha dibadda ee maraykanka ayaa horay u diiday muddo kororsiga waxayna ku hanjabtay tallaabooyin ka dhan aha kuwa ku lugta leh oo ay ka mid yihiin cunaqabatayno dhinaca kale jenaral stephen ayaa sanadka u sheegay in go'aankii uu maamulka trump ciidamada uga saaray soomaaliya uu abuuray caqabad cusub oo la xiriirta dagaalka ka dhanka al-shabaab shaki kuma jiro in ka bixitaanka ciidamada ee soomaaliya ay soo kordhisay caqabado iyo weliba halis cusub
جنرال ستيفن ايا وحا او شغين عيدا مير او غار ايا الى بقل اي امنكا كسوغي يهين مقالة دا مقدشة عاصمة دا سوماليا كواس او شقلو دا اي لحيرتو سفارة دا مرايكن كاي سوماليا وعاوين تاسي كودرا ان او حوكا سين ايا حوغيها قاشان ديقا اوستين مستقبل كايدا مدا مرايكن كاي سوماليا ايضا هادا اي سعو تدبا ايقيس اللغو سماين ايا تاسي او امري مدحوين بايدن مركي او حوكن كالور ايقاي ترام Mareykanka ayaa mar kale warka soo saaray xaaladda Soomaaliya isagoo taageeray go'aanka Midowga Afrika. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa taageertay qoraalka ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Amaanka Midowga Afrika ee sidoo xoogan loogu cambaareeyay muddo kororsiga labada sano ah ee ay sameysteen farmaajo iyo golaha shacabka. Qoraalka soo baxay xafiiska Arrimaha Afrika ee Waaxda Arrimaha Dibadda ayaa lagu jiri waxaan taageerayna go'aanka Golaha Nabadda iyo Midowga Afrika ee cambaareenaya muddo kororsiga oo todobaadkii tagay meel mariyay baarlamaanka Soomaaliya waxaan soo dhaweynaynaa dhaxdhaxaadinta Midowga Afrika waxaana ugu baaqaynaa hoggaamiyasha Soomaalida inay isku raacaan wada horay loogu socdo si degdeg loogu xaliyo qalalaasaha doorashada warbixiyadka xalay ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Amaanka Midowga Afrika ayaa lagu cambaareeyay muddo kororsiga waxaana lagu sheegay in go'aankaasi uu dib u dhigayo doorashooyinka Soomaaliya la markaana uu waxyeelaynayo minnimada iyo xasiloonida Soomaaliya iyo hanaankii lagama maarmaanka ahaa ee dimuqraadiyadda iyo dastuurka Qoraalka golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu rumaysan yahay in heshiiskii 17-kii September ee sanadkii la soo dhaafay uu yahay saldhigga iyo habka ugu wanaagsan ee lagu qaban karo doorasho xilligeeda ku dhacda daahfuran oo la isku halayn karo. Go'aanka golaha ayaa dhabar jaweyn ku noqday farmaajo iyadoo ururka Midowga Afrika uu ahaa kan kaliya ee ka harsanaa beesha caalamka iyadoo horay muddo kororsiga ay u diideen qaramada midoobay, Midowga Yurub, Mareykanka iyo dhammaan dalalka Yurub. Dawladda Soomaaliya ayaa wali ka jawaabin go'aanka Midowga Afrika. Hase yeeshee dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegay inuu albaabkii ugu dambeeyay ka soo xirmay farmaajo marka ay noqoto arrinta muddo kororsiga. Haddaba maxaa ku qornaa ama muxuu ahaa nuxurka go'aannada ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika? Golaha Nabadda iyo Amaanka Midowga Afrika ayaa kulan ay Soomaaliya ka yeesheen shalay. Waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed ay ku qeexnaayeen mowqifkooda doorashada Soomaaliya. Warmurtiyeedka oo ka koobnaa 14 qodob ayaa waxa ay Midowga Afrika ku cambaareeyaan go'aanka golaha shacabka ay muddo kordhinta ugu sameeyeen madaxweyne farmaajo. Waxaan walaac qoto dheer ka qabnaa talaabadii halka dhinac ahayd ee ay golaha shacabka Soomaaliya ku dhawaaqeen ama ay ku dhaqaaqeen 12-kii Abriil sanadkan 2022-ka. Kaasi oo meesha ka saaraya heshiiskii 17-kii September ee sanadkii 2020 ee qaababka loo marayo doorashada Soomaaliya ayaa lagu yiri bayaanka. Golaha Nabadda iyo Amaanka Midowga Afrika ayaa waxay sidoo kale ku baaqeen in la magacaabo erge gaar ah oo ka socda Midowga Afrika isla markaana dhinacyada Soomaaliya ama dhinacyada Soomaalida ka caawiya sidii heshiis looga gaari lahaa ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka. Ergega ayay goluhu waxa ay ku booriyeen in muddo 4 toddobaad gudahood ahaa uu ugu soo gudbiyo guulaha laga gaaro qabashada doorashooyinka Soomaaliya. Sidaasi awgeed, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika inuu si degdeg ugu magacaabo una diro Soomaaliya erge gaar ah si uu ula shaqeeyo dhinacyada iyo danayaasha kale ee ay khusayso arrimaha Soomaaliya si loo gaaro heshiis wadar ogol ah iyo in muddo 4 toddobaad ah uu warbixin ugu soo gudbiyo golaha ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Golaha Nabadda iyo Amaanka Midowga Afrika ayaa sidoo kale ka codsaday ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM inta lagu cusboonaysiinayo waajibaadkooda in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada amaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ayaa dhinaca kale goluhu waxa ay ka codsadeen in uu si degdeg ah isugu yeedho shir loo qabanayo wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya si looga baaraandego saameynta amni ee ay keeni karto ismarwaaga siyaasadeed loogana tashado wadooyinka u furan ee lagu xallin karo ama hoos loogu dhigi karo. Golaha Nabadda iyo Amaanka Midowga Afrika ayaa waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in wadahadal kasta oo doorashada ku saabsan ay gundhig u noqoto heshiiskii 17-kii September ay gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Midowga Afrika waxa ay sidoo kale uga digeen dhinacyada siyaasadda in ay isku dayaan in ay ku kacaan ficillo xiisada uga sii dari kara. Waxaa loogu baaqay dhammaan hoggaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya oo ay ka waantoobaan ficil kasta oo keeni kara xiisadda inay sii kororto, taasi oo minjaxaabin karta xasiloonida Soomaaliya. Gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Golaha Midowga Afrika ee Nabadda iyo Amaanka. Hadalka Golaha Nabadda iyo Amaanka Midowga Afrika ayaa ku soo beegmaya iyada oo
ay horay golaha amaanka ee qaramada midoobay uga soo horjeesadeen muddo kordhinta ay baarlamaanka u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Si kastaba waxaa muuqata in haatan madaxweyne Farmaajo arintu ay ku xun tahay, isla markaana aysan jirin wada uu ku xalaleysan karo muddo kordhintii labada sano ahayd ee baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen 12-kii bisha Abriil ee sanadkan 2021.